waxaan wareegsan xarunta sadowska nolosha socotay meel kasta joogtaan waxaad ku soo dhawaatan warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degel kasta xogtari waxaan ku soo gudbi doonaa badalada iyo jabka Ruushka uu la kulmay wuxuu ku dhawaaqay in guud ahaan uu ka baxayo gobolada Ukraine uu ka qabsaday ee muhiimka ahaa waxaana ciidamadiisu ay bilaabeen in laga daadgureeyo iyagoo khatar ugu jira gaadoon iyo jab ay la kulmaan Ukraine oo war ballaadhan ku qaaday magaalada darteed Ruushka ugu dhawaaqay in howlgal military uu ka fuliyay dalka Ukraine ee gobolka Donetsk ee Gnukasadka ah iyo ka bixitaanka Ruushka ee dalka Ukraine oo sababay kacdo ballaadhan oo ka socda dalka Ruushka iyo saraakiisha ugu dhawaa Putin oo ku dhawaaqay talaabo ka dhana Putin kadib guuldaradani iyo ka bixitaanka Ukraine xog muhiima ayaa nadii soo gudbi doonaa guud ahaan Ukraine sida dagaalkani ay ugu baadishay Ruushka iyo wararka uu dambeeyey shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee ka furmay magaalada Muqdisho iyo waxa diiradda lagu saarayo iyo macluumaad kale oo dheeri ah magaalada Muqdisho iyo waxa maanta ka furmay shir u dhaxeeya xubnaha wadatashiga ee qaranka oo ka kooban madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada shirkani oo ah mid xasaasi ah wuxuu qaadan doonaa muddo laba cisho ah sida uu shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Amad Cali Fiqi shirkani oo inta badan ay ku sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada ee dalka waxaa kaliya oo ka maqan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Daney oo laga yaabo inuu uga qayb galo aaladda soo dhaweynta inta uu shirkani socdo ayaa diiradda lagu saari doonaa xaaladaha ugu dambeeyay ee dalka ka soo kordhay gaar ahaan amniga iyo dagaalka kooxaha galmayaasha iyo baraha daran ee dalka ka jira waxaa sidoo kale shirkani lagu gurfeyn doonaa khilaafka ugu dambeeyay ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo keenay in wasaaradaha maaliyadda ee maamul goboleedyada ay xidhiirka u jiraan dowladda federaalka ah madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garen oo tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ayaa ah mid loo dhigtaagay in lagu qanciyo inta lagu guda jiro shirkani maamul goboleedyada ayaa si weyn uga cawday dhaqamada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee cusub oo uga daran siday sheegeen madaxdii ka horreysay gaar ahaana arrinta ee ismarwaaga deeqa ay ka hesho dowladda federaalka ah deeq bixiyaasha caalamiga ah taas oo la sheegay inay ku dhowdahay 100 milyan waxaana dowlad goboleedyadu ay doonayaan inay qaataan 40% dhinaca kale warbixinada kale ee caalamkana Ruushka ayaa la kulantay guuldarro kale oo aad u weyn taliyaha ciidamada dalka Ukraine ayaa ku dhawaaqay inay xoreeyeen ku dhawaad 3,000 oo kilomitir oo laba jibaaran tan iyo bilowgii toddobaadkii hore ee bisha September ciidamada Ukraine ayaa lagu waramayaa inay riixeen weeraradooda ka dhanka ah bariga dalkaasi ciidanka Ruushka iyagoo ka faa'iideysanaya guulaha degdega ah ee laga gaaray dagaalka toddobaadkii socday kaas oo wax weyn ka bedelay dagaalka axaddii talaabada degdega ah ee Ukraine ay ku doonayso inay dib ugu soo ceshato goobaha Ruushka uu ka qabsaday ee ku yaalla waqooyi bari ee gobolka Kharkiv ayaa Moskva ku qasabtay inay kala baxdo ciidamadeeda si ay uga hortagto in la hareereeyo oo ay uga tagto hub iyo saanad tiro badani iyadoo dib u gurasho degdega ay ku jirto iyadoo dagaalku u socdo 200 maalmood axaddii madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku majaajilooday Ruushka qodob muuqaala oo goor dambe oo sabtidii ah uu sii daayay isagoo sheegay in ciidamada Ruushka maalmahani ay muujinayaan waxa ugu wanaagsan ee ay samayn karaan oo ah in dhabarka ay sii jeediyaan axaddii wuxuu soo bandhigay muuqaal askarta Ukraine oo calanka Ukraine ka taagay magaalada Chkalovski oo ah magaalo kale ay ka soo ceshadeen ciidanka Ruushka oo ku jirtay weerarka maalmihii ugu dambeeyay taliyaha ciidamada Ukraine ayaa sheegay axaddii ee Ukraine ay xoreysay 3,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah ama qiyaastii 1,060 mayl oo laba jibaaran tan iyo bilowgii September waxa uu xusay in ciidamada Ukraine ay hadda ku jiraan meel qiyaastii 50 kilomitir kaliya u jirta xuduudda Ruushka ama qiyaastii 30 mayl dib u gurashada Ruushku waxa calaamad ay u tahay guusha weyn ee ciidamada Ukraine ay ka gaadheen tan iyo markii ay fashilmeen isku dayga Ruushka uu ku doonayay inuu ku qabsado caasimadda Kiev bilowga dagaalka weerarka Ukraine ee gobolka Kharkiv ayaa lama filaan ku noqday ciidanka Moscow oo in badan oo ka mid ah ciidamadooda ay hareereeyeen isku dayga qallafsan
ee lagu doonayo in lagu badbaadiyo wajiga Ruushka. Wasaaradda Difaaca ee Ruushka ayaa sabtida sheegtay ka bixitaanka ciidamada Ruushka gobolka Sumi iyo deegaanada kale ee gobolka Kharkiv, iyadoo ugu talagashay in la xoojiyo ciidamada Ruushka ee ku sugan gobolka Dariska laha ee Doneski. Sheegashada ayaa ahayd mid la mid ah qiil Ruushka uu siiyey in ciidamadeeda ay kala soo baxaan gobolka Kiev horaantii sanadkani, markii ay ku guuldareystay inay qabsadaan caasimadda Ukraine ee Kiev. Ciidanka Ruushka ee ku sugnaa agaarka gobolka Sumi ee hadda uu kala baxay ayaa fure u ahaa dadaalka Moscow ee ku doonaysay inay ku qabsato gobolka Donetski. Dibdhacood hadda ayaa si weyn u wiiqi doonaa awoodda Ruushka uu ku doonayay inuu ku cadaadiyo gobaha Ukraine ee ku xoogan yihiin sida Kramatorski iyo dhanka koonfureed. Hogaamiyaha gonogosadka ah ee Ruushku taageero ee gobolka Donbas ayaa ku jeesjeesay sharaxaad wasaaradda difaaca ee Ruushka dib u gurashadani oo sheegay in si toos ay ugu wareejinayso dhulkani Ukraine. Dib u gurashadani Ruushka waxaa sidoo kale ay keentay faallooyin calaale oo kasoo baxay baloogyada military ee Ruushka iyo falanqeeyaasha wadaniinta, kuwa oo ka xumaaday guuldarrada weyn waxay ku booriyeen Kremlin inay ka jawaabto iyagoo kordhinaya dadaalka dagaalka. Qaar badanna waxay si adag u dhaleeceeyeen mas-uuliyiinta Ruushka go'aankoodani degdega, isla markii go'aankaas uu ku dhawaaqay ka bixitaanka Ruushka magaalooyinka muhiimka. Ciidanka Ruushka waxay si degdeg ah uga baxeen magaalada Sumi, iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ka qayb galay xaflad furitaan waddo cusubi gaadiidka iyo garoon ciyaaraha ah, taas oo si weyn lagu madadaashay baraha bulshada. Ficilku wuxuu hoosta ka xariiqay dadaalka Kremlin ee ah inuu sii wado howlgalkiisa gaarka ah ee military ee Ukraine inuu guuldareystay oo uusan noqon sidii uu moodayay falanqeeyaha siyaasadeed ee taageersanaa Kremlin. Sergei Markov ayaa dhaleeceeyey damashaadka Moscow oo ku tilmaamay khalad siyaasadeed oo weyn waxa ka dhacay Moscow, iyadoo jirto naxdinta ee jabka military ee Ruushka waxay yeelan doontaa cawaaqib siyaasadeed oo aad u daran, Markov ayaa ku qoray fariin Telegram. Mas-uuliyiinta waa inaysan u dabaaldegin marka dadku ay baroranayaan, ayuu muujiyey, astaanta muujinaysa khilaafka ka dhex dhalan kara hoggaanka Ruushka ka bixitaankan iyo guuldarrada Ruushka. Ramzan Kadyrov oo ah hogaamiyaha Chechnya oo taageersan Kremlin ayaa sheegay in kasoo noqoshada gobolka Kharkiv ay ka dhalatay khaladaad hoggaanka military ee Ruushka. Waxay sameeyeen khaladaad, waxaan u malaynaynaa inay gaadhi doonaan gabagabada laga maarmaanka ah, ayuu yidhi markii ugu horreysay hogaamiyaha ee gobolka Chechnya ee taageersan Ruushka Kadyrov. Haddii ay wax ka bedeli waayaan istaraatiijiyadani howlgalka gaarka ah ee ciidamada ee ay sameynayaan maalin ama labada maalmood ee soo socota, waxaa lagu khasbi doonaa inaan la xidhiidho hoggaanka wasaaradda gaashaandhigga iyo hoggaanka dalka si aan ugu faahfaahiyo xaaladaha dhabta ah ee ka jira gudaha, ayuu yidhi hogaamiyaha Chechnya oo lagu tilmaamo saaxiibka Putin. Dhankiisa wasiirka difaaca ee Ukraine ayaa faallooyin laga sii daayay telefishinka, wuxuu sheegay sabtidii in Ruushka laga jaray khadka saadka ee uu saadaalinayay in guulo badan uu ka gaadho. Inkastoo Ukraine guulo ay gaadhay, xogeeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Anthony Blinken iyo madaxa NATO ayaa jimcihii ka digay in dagaalku uu socon doono muddo bil ah. Blinken ayaa sheegay in isku dhac uu galayo xilli xasaasi ah, wuxuu ku booriyay taageerayaasha reer galbeedka ee Ukraine inay sii wadaan taageeradooda ilaa siiyo hub dheeri ee Ukraine. Horumarka weyn ee xaddii waxaa ka mid ahayd warshadda tamarta nukliyeerka ee Zaporizhzhia oo ah tan ugu weyn ee Yurub ee Ukraine, ayaa dib loo xidhay korontada Ukraine, taa oo ogolaanaysa injineerada inay xidhaan reactorka ee ugu dambeeyey howlgalka isku dayga ah inay ka fogaato masiibo oo shucaaca, iyadoo dagaalku u aggaasay si weyn u naafeeyey. Xogeena waa naga intaa, inta xogaa kale idiin soo gudbi doono, nabadgelyo.